أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند كسر دوالة وركة سبحان مي أعلن سيدة ميديا وسبحان مي جمعاء قطب حساسي أي نوسو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الدوهاني محمد عبدالله فرماجو يحي اللي بانا كوفر قلبت أو فرت عيدة يسوقو قاضي كدب مركي او فشل ما يقرشه اها ان بايد واللغو حبسو حلبانة ديرتا ايو ديقل ايو مرفل ايا وحا او حفيز كوو ييري حلبانة دا سيقار كميد اهي كواسي او اي دوت كلو بحمرتي فرماجو وحا او شيغي انو ربي ان اي حلبانة دا ولالهو ديرتا اهي قار احان ديرتا وقوي ايو بيش شناد ان اي اسرحمان كان ييشان قابك افر دبيع شن اي اوود سيني ساهو يها ايو داروتك فرماجو ايا يري وحان اذين كو ييري انان اذين شيغو inaan rabno inaan bedelno qaabkaani xilalka dalalka loo kala qaato oo markaan raisul wasaaraha uu ka yimaado digil iyo marifle xilibaankii koobaad mudane waa mahadsan tahay laakiin fikirkaasi qofkii horseedka ka ahaa waxaad ka reebtay tartanka waa Sharif Hassan marka sidee hadda u leedahay hadalkaasi ayuu yiri farmaajo u jawaabayaa yiri Sharif Hassan kaliya ma aha ee waxa idinku jira dad badan oo wanaagsan oo kamid yahay madaxweynaha hadda idin joogay Cabdi Axiis xilibaankii labaad ee u jawaabay farmaajo ayaa yiri lafta gareen iyo Sharif Hassan meel islaama galaan laakiin Sharif Hassan iyo adiga waxa idin ka dhaxeeya waan ognahay waxaad u haysay xarash ilaa kambala ahay waxaanse u haystay inaad kaga arsatay marka aysinka aad kursiga ugu qaaday farmaajo u jawaabay ayaa yiri Sharif Hassan waa nin xun adinkana waa ogtihiin wax lagu aamini karo ma jiraan xilibaankii saddexaad u jawaabay farmaajo ayaa yiri mudane madaxweyne Sharif Hassan laan faylan wuu mana jirto cid aan ka yeelayna waa hun yahay laakiin adaana eb oo xataa damcay inaad disho isaga iyo madaxweynayaashii ka horreeyey afmay ayuu kula hadlay xilibaankaasi farmaajo oo beeninaya ayaa yiri warkaasi beentii mucaaradka ee hadda waxaa idinkugu yeeray in raisul wasaaraha uu ka yimaado digil iyo marifle oo guddoomiyaha baarlamaanka aan ka dhigo nin hawiye ah oo wax qaban kara ahna qof dhalinyaro ah waana sida maxkamadda sare u geynay nin dhalinyaro ah oo dirta waqooyi ah wax badan oo qaldan hor joogsaday meeshaasi waxaa ka dhacay hadal badan isla markaasina farmaajo ayaa ka xanaaqay afmayga waxa uu yiri fadlan afmayga iga dhaafay af Soomaali igula hadla xilibaan cara xoogan ka muuqata ayaa kor u yiri hooba doogay Soomaali ahayn anin Soomaali mi ihmiya ugu dambeyntii dhowaanay maxamed cabdillaahi farmaajo waa carooday waana ka istaagay fadhiga wuxuuna si anshax darro ahay u yiri annaga awalba moodnay inaan wax ka dhigno dad aan wax fahmaynin waxna noqonaynin aaway xilibaanada albaabka ka fur ayuu yiri xilibaan ayaa ka daba tuuray farmaajo oo sii baxayay meeshii nooga tagtay aynoo taalla ee ogow madaxweyne ayuu yiri si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wejigabax kala kulmay kulankaasi dhinaca kale faahfaahino qarax lagu weeraray muwaadin turki ahay oo ka dhacay muqdisho sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ahay qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay degmada hodan ee magaalada muqdisho gaari nooca raaxada ahay oo ay la socdeen shaqaalaha u dhashay dalka turkiga ayaana la beegsaday xilli uu marayay qaybo ka mid ah degmada hodan dhawaqa jugta qaraxaasi ayaa meelo kala duwan laga maqlayay iyadoo khasaare uu geystay qaraxaasi khasaas kooban ayaa la maqlayay qaraxa kadib kuwaasi oo ciidamada amniga fureen balse xaaladda ayaa xari deganeed warar aan helna ayaa sheegaya in lix xubnood oo afar ay turki ahaayeen ku dhaawacmeen qaraxa oo ka dhacay meel ku dhow isgoyska taleex ee degmada hodan ma jirto cid sheegatay qaraxaasi ilaa iyo hadda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya muxuu Roble ka ballan qaaday odayaashii ka soo jeeda gobolka Gedo isla markaasina dabar jibin xoogan ku haya dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo axmed madoobe iyo Roble isku raacay halka lagu qabanayo doorashada gobolka Gedo xilibaan cabdiraxmaan odawaa oo shaaciyay guul mucaaradka uga soo hoyatay maamulka galmudug dhabar jibin xooganna waxay ku tahay dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo aan ku horreeyay caqabadaha ugu weyn ee xilligaani ay wajahayso doorashada Soomaaliya ee meel dhexe maraysa ayaa noqotay doorashada 16 kursi oo taala deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharay caqabadani waxay salka ku haysaa maamulka gacanta ku haya magaaladaasi oo aan hoos tagin Jubbaland oo xaq u leh inay maamusho doorashada 16 kursi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa maalmo ka hor Muqdisho kula kulmay raisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxay kala hadleen arrimo quseeya gobolkaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaasi halkeeyay duqaynta dhanka cirka ahi oo ay ku eedeeyeen dowladda Kenya iyo arrimaha doorashooyinka odayaasha ka yimid Gedo waxay si gaar ah kulankooda Roble diiradda
ku saareen arinta doorashada kuraasta taala magaalada Garbaharre ee uu ka taagan yahay khilaafka xoogan Nabadoon Cabdi Naasir Maxamed Shiiq oo kamid ah uqaasha la kulantay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaaraha ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharre waxaan isku afgaranay in Garbaharre lagu qabto doorashada markaan Ra'iisul Wasaaraha ugu tagnay waxa uu yiri waan qabaneyna wayna ka dhaceysa Garbaharre doorashadu ayuu yiri Nabadoonka Nabadoonku waxa uu intaas ku daray in rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharre maadaama Ra'iisul Wasaaraha oo mas'uuliyad ka saaran tahay doorashooyinka qaranka ilaa iyo hadda waxaa la isku raaci la'yahay hannaanka loo qabanayo doorashada Garbaharre Jubaland maalmo ka hor waxay shaaciyeen in 2 toddobaad gudahooda lagu qaban doono doorashadaasi waxaa jira warar hoose oo sheegaya in Jubaland ay qorsheynayso in doorashada kuraasta ay ku qabato meel aanan ahayn Garbaharre si gaar ah magaalada Ceelwaq ayaa la sheegaya in Jubaland ay qorsheynayso inay ka dhacdo doorashada kuraastaasi si kastaba ha ahaatee Axmed Madobe iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo raacay halka lagu qaban doono doorashada gudo isla markaasina way shaacin doonaan dabar jabin xooggan ayay ku tahay dhawaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa dhinaca kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Oodowa oo markale dib loogu doortay golaha shacabka ayaa bogaadiyay doorashooyinka lagu soo gabagabeeyay dhuusa mareeb iyo gaalkacyo Oodowa oo ka hadlay munaasabada loo qabtay xildhibaanada la doortay oo isagu ku jiro ayaa shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Galmudug ay tahay meesha keliya ee laga soo saaray xubno la og yahay in ay ka tirsan yihiin dhanka mucaaradka Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug waa meesha keliya oo mucaaradku calaamadoodii la yaqaanay laga soo saaray aniga ayaana kow ka ah ayuu yidhi sidoo kale wuxuu raaciyay waxa asalka ah aan isleeyahay reer mudugnimada ruuxeeda qayb ka ah is-ogolaasho ayay ku salaysan tahay is-aqoonsi ayay ku salaysan tahay dhinaca kale wuxuu tilmaamay in dowlad goboleedyada kale gaar ahaan kuwa muxaafidka ahi aysan soo saarin qof mucaarad ahi halka kuwa kale ee mucaaradka ahna aysan soo saarin qof muxaafid ahi sida uu hadalka u dhigay hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo Galmudug ay soo gabagabeysay doorashada golaha shacabka waxaana xubnaha soo baxay ka mid ahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Oodowa Mahad Salaad oo ka mid ahay xubnaha firfircoon ee mucaaradka si kastaba ha ahaatee dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa waa loo yaabaa dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka